ciidamada amniga maamulka Jubbaland ayaa howlgallo dad badan lagu soo qabqabtay waxay ka sameeyeen magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose sida warbixinta warkaan ay ku eegaysan saaxiib Abdulqaadir Xasan. ciidamada amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa howlgal guri-guri ay ku baarayaan waxay ka sameeyeen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose sidii xaqiijin dadku sugan magaalada Kismaayo. Howlgalka ayaa si gaar ah uga dhacay guriyo ku yaala xaafadaha Faanoole iyo Waliba Calanley. ciidamada ayaa gaadiidka nooca dagaalka dhigtay wadooyinka xaafadaha ay ka howlgalayeen iyagoo hakad geliyay isku socodka gaadiidka iyo dadkaba. qaar ka mid ah dhalinyarada ku sugan xaafadaha Faanoole iyo Waliba Calanley ayaa ciidamada amniga ku wateen tuun, halka qaarkoodna ay dib u sii daayeen baaris kooban ay ku sameeyeen kadib. ciidamada amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa kordhiyay howlgallada ay ka sameynayaan xaafadaha ka tirsan magaalada Kismaayo oo ah xarunta ku meel gaar ku ah maamulka Jubbaland. 12-dii bishan ayaa Al-Shabaab waxay weerar ku qaadeen hotel ku yaala Kismaayo, waxayna adeegsadeen gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey iyo dagaal koox hubaysan gudaha ay ugu galeen hotelka. weerarkan inta uu xaqiijiyay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe waxa uu sheegay inay ku dhinteen 26 ruux oo Soomaaliya janib isugu jirta, halka ay ku dhaawacmeen 56 kale. kulankii ugu dambeeyay ee looga hadlayay amniga maamulka Jubbaland, madaxweynaha Axmed Madobe waxa uu sheegay inaysan gorgortan gelin doonin sugidda amniga.